السلام عليكم إلى دقيسو قصادان عجيبك بدن أو حكمة بدن وحاجري لوقف أو صاحبوه لبدا سيقف صاحبه ده مالين مالمه كمده وحي اسكرا عن سفر دولكه إن مدوءه أي لغينيين سيدي أي لغينيين وحي إقارين ميل سحروه سحره أي كدح لغينيين إن يرمركي أي كدح سعودان سحرها لبدي صاحبه وائم رومان إن مدوءه أي مرميين بل سلبدي صاحبه مت كمده waxaa wajiga oo dirbaaxo kaga dhuftey midka kale balse midkii kale ma uusan ka aarsan waa uuna ka aamusay maanta saaxiibkeygi ayaa i dirbaaxay ayuu carrada ku qoray labadii saaxiibo waa israaceen safarkoodii ay sii wateen sidii ay u socdeen waxay ka baxeen saxarihi waxay gaareen dhul doog leh oo biyo badan waxay arkeen meel biyo fadhiya labadoodiiba biyihi ayay dhex galeen si ay ugu meedhaan balse labadii saaxiibo mid kamid ah waxa ku dhigay dhoobo dhulka ku jirtay ayaa lugaha u dhigay biyihiin waa uu ka soo bixi waayay waxa uuna ku sigtay in uu ku dhex geeriyoodo biyaha balse saaxiibkii kale ayaa ka badbaadiyay oo soo jiiday biyihii halista badnaa banaanka uga soo saaray waa uuna badbaadiyay balse saaxiibkii la badbaadinayay mar labaad waxa uu dhagax ku qoray maanta saaxiibkaygii ayaa i badbaadiyay aniga oo halis ku jira naftayda ayuu badbaadiyay ayuu mar labaad dhagax ku qoray balse saaxiibkii kale ayaa la hadlay saaxiibkiisa waxa uuna ku yiri saxarraha markii aan soo maraynay dirbaaxo ayaan wejiga kaaga dhuftay waxa aadna ciidda ku qortay maanta saaxiibkaygii ayaa i dharbaaxay haddana markii aan biyaha kaa badbaadiyey waxa aad dhagax ku qortay maanta saaxiibkaygii ayaa i badbaadiyey waa maxay farqiga u dhexeeya saxarraha markii aan soo maraynay waa aan ku dhirbaaxay ciidda dusheeda ayaad u qortay biyaha markii aan kaa badbaadiyeyna waxa aad u qortay dhagax sababta aad midna ciidda uu qoraysid midna dhagaxa uu qoraysid waa maxay ayuu ku yiri saaxiibkiisii balse saaxiibkii kale oo xikmada badnaa ayaa saaxiibkiisa ku yiri xumaantana lagu sameeyo waxaa habboon in aan ku qorno xusuusaheeda ciidda korkeeda waayo ciidda mar weliba waxaa imaanaysa dabeel dabayshuna waa ay tirtiraysaa wixii xumaan ah lagugu sameeyo waxaa habboon in aad iska ilowdid qofkuna aad iska cafisid wanaagga lanoo sameeyana waxaa habboon in aanan ilaawin abaalkii lanoo galay weligeeni aan xusuusanaano waayo adigu waad i badbaadisay wax wanaagsan ayaad ii samaysay waxa aan dhagax uu qorayna waa waxaan doonayaa in aanan ilaawin tan kale carada waxaan uu qoray in aan ilaawo waayo wixii aan carada korkeeda ku qoray dabeelaha ayaa tirtiraya waayo midda dhagaxa korkiisa aan ku qoray dabayshu ma tirtiri karto weligeeda waa ay ku qornaanaysaa wixii wanaag ah lagu sameeyana waxaa habboon weligaada in aadan ilaawin balse wixii xumaan ah lagugu sameeyo waxaa habboon sida dabayshu ay u tirtirtay xumaantii adigu aad ugu samaysay in aad u ilaawdo sidaasi ayaan ka waday ayuu ku yiri saaxiibkiisii xumaantii adiga ugu samaysay carrada waxaan ugu qoray in aan ilaawo waayo carraduba dabaysha ayaa tirtiraysa wanaagga adigu aad ii samaysayna dhagax waxaan ugu qoray waxaan doonayay in aanan weligeygii aan ilaawin waayo dabayshu dhagax ma tirtiri karto xikmadda aan ula jeeday waa sidaasi ayuu ku yiri saaxiibkiisa balse saaxiibkii ayaa la yaabay qaabka xikmadaysan oo u fahansiiyey labada meelood oo wax ku qorayay duluucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa mar weliba oo xumaan lagugu sameeyo waxaa habboon inaad iska ilowdid oo iska cafisid qofkii xumaan kugu sameeya balse wixii wanaag ah lagu sameeyo waxaa habboon in aadan ilaawin qofkii wanaagga kuu sameeyey maalin haddaa fursad u heshid in aad abaalkiisa u guddo qofkii abaal kuu galana abaalkiisa aad u hayso ayaa habboon ma wanaagsana qofkii wanaag kuu sameeya in aad markiiba aad iska ilowdid wanaaggii lagu sameeyey qofkii xumaan kugu sameeyana ma wanaagsana qalbigaada in aad ku haysatid waxaa habboon qalbiga in aad iskaga tirtirtid oo aad iska cafisid waayo ma wanaagsana mar weliba xumaantii lagugu sameeyo qalbiga in aad ku haysatid waayo waxaa laga yaabaa xumaanahaasi badan oo qalbigaada ku jira in aad ku xanuunsato qalbigan uu ka wasaqowo adiguna aad isku beddeshid qof cuqdad badan balse xumaantii lagugu sameeyo haddii aad iska ilowdo oo aad iska cafiso qofkii xumaanta kugu sameeyey nolol wanaagsan ayaad ku noolaanaysaa farxad ayaad ku noolaanaysaa aakhirona waxa aad ku helaysaa janno xumaanta in aad iska ilowdid waxaa lagu mutaysanayaa janno mar weliba waxaad isku dayaysaa in aad ku dadaasho wixii xumaan ah lagugu sameeyo in aad iska ilowdid qofkii kugu sameeyana aad iska cafisid waxaad ku mutaysanaysaa janno dunida korkeedana waxa aad kugu noolaanaysaa farxad iyo caafimaad waayo qalbigaadii cuqdadu waa uu ka meeran yahay qof weliba
oo qalbigiisu nadiif yahay waxa uu ku noolaanaya farxad qof waliba qalbigiisa uu wasaqaysan yahay waxa uu ku noolaanaya murugo iyo uqdad badan sidaasina ma wanaagsana rasuulka kaleeyhi salaatu wa salaam ayaa ku sheegay qofka cafiska badan oo xumaanta loo geesto iska cafiyo waxa uu ku mutaysanaya janno khisada yareyna inta hino joogto walaalaha ku xiran janalka abdaxakiin buru fiidiyowgan hadaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laay garaysaan aad sheer garaysaan sabskraabna aad dahdaan mahadsanidiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.